casharka afaraad waxyaabaha wanaagsani qarsoonidooda ay ku talmoon yihiin inaad dad dhexdooda qof kula talisaa waa fadeexayn inaad dad dhexdooda qof ku waanisaa waa durid inaad meel mahabi ah qof deeq ku siisaa waa karaamadil balse sadaqada qarsoodiga ahi qofkana way baahi tiraysaa qiimigiisana liidimayso weligaa wanaag aad si qarsoodi ah u samayn karayso si muuqata ha u fulin ha u baqin nasiibkaaga marka aad sida qarsoonsamaha u samaynayso ubaxa u digiisa waa la carabsadaa xataa haddii aan la qasdiyin cadceeda kaaheeda wax ayaa lagu arkaa iyada oo haddana ay daruuro dabooleen oo maalin madow ay tahay roobka raadkiisa waa la arkaa xataa haddii aanu qof kasta sidiisa ugu diyin webiga waa la mahadiyaa haddana aamusnaan ayuu daadkiisu u mulaaceeyeyaa murtidii duqda barnaamij telefishin oo laga duubayay islaan duq ah oo kula soo nooleyd odaygeeda baraare muddo 50 sano ah ayaa la weydiiyey sirta iyo sababta ay farxaddoodaasi ka shidaal qaadanayso talooma cunto karinta waa xirfad u lahayd miya ma quruxdeeda ma raasweynimadeeda waxa ay ku warcelisay baraaraha qoysku ilaahay ka sakoo waxa uu ku jiraa gacanta marwada iyada ayaa gabadhu awoodda inay gurigeeda ka dhigto janno iyo inay ka dhigto jahannamaba hanti kuma hanato farxaddaas oo dumar badan oo hodan ah ayaa baragooda hadh iyo habeenba ka firdhanaya qurux kuma hanato oo gabdho badan oo qurux iyo bilicba buux ka ah ayaa la soo furaa cunto wacnaan kuma hanato oo dumar badan oo udugga oontooda iyo dhadhanka dhuunigooda aan la iska qabanayn ayaanay haddana raggoodu la noolaan karaynin ubad kuma hantaan oo habeen door ah ayaa dadna dhalaa dareen farxadeedna aan aqoonin waryihii waraysanayay ayaa yaabay oo yidhi haddaba waa maxay sirta baraarahaaga islaantaas oo hawraarteedii sii anbaqaadaysaana waxa ay tidhi marka uu ninkeegu xanaaqo ee uu gadoodsan yahay afkeega ayaan laba liira saartaa oo waan aamusaa anigoo aayar isaga uruurinaya madaxaygana hoos ayaan uga foorariyaa anigoo u muujinaya inaan ka xumahay waxa dhibaya waan iska jiraa in aamusnaantaydaas uu ka dareemo gujeesjees iyo dhayal si aan quursanayo caradiisa ama waxa uu la ciilan yahay haddii aad ciddi uskakeed oo quursi ah u muujiso dhanka ficiltanka wuu u fiiro badan yahay ninku oo wuu ku fahmayaa kadibna waa cirkaa dabkaa raac oo adiga ayaa ku dhibo qaba waryihii oo haddii aad qolkaba uga baxdid ka waran islaantii iska jirtaasna waxa uu u malaynayaa inaadan doonayn dhegaysigiisa oo wuu sii xanaaqayaaye waa inaad ka aamustaa wax kasta oo ku yidhaahdana aad ku raacdaa inta ay caradu ka kala degayso ee uu xasilayo intaas kadib ayaan ku idhaahdaa ma dhammaysatay markaasaan ka baxaa qolka oo waxa uu doonayaa inuu nasto shaqadeedii gurigana si degan ayaan u qabsadaa waryihii intaas dabadeed maxaad fashaa muddo ilaa 7 ama ka badan ah ma ka gaabsataa oo agtiisa ma ka fogaataa islaantii iska jir sidaasna inaad samayso habdhaqankaasi waa mindi laba af leh marka aad ka gaabsato ninkaaga isaga oo u baahan hadalkaaga iyo wehelkaaga waxa uu la qabsanayaa inuu kaa maarmo uu kaa durko wuuna kugu madax adkaanayaa oo uu kaa hiikacayaa gacantaadana wuu ka baxayaa waryihii dabadeed maxaad samaysaa islaantii saacad kadib waxaan u keenaa koob cabitaan ama shaah ah waxaana aan ku idhaahdaa hoo oo cab markaasuu i weydiiyaa miyaad xanaaqsan tahay markaasaan ugu warceliyaa maya kolkaasuu isagu bilaabaa inuu ii cudur daarto hadalowan wanaagsan aan ka maqlaa waryihii ma ka rumaysataa waxaas uu kuu sheegayo islaantii dabcan maxaan ugu rumaysan waayey waxa uu ii sheegayo isaga oo xasilan aniga oo ka rumaysanayay waxa uu ii sheegayay isaga oo xanaaqsanba waryihii oo karaamadaaduna islaantii karaamadeedu waxa ay ku jirtaa raaligelinta lamaanahayga iyo ilaashiga gurigayga aniga iyo isagana karaamo la kala ilaashada nagama dhexayso oo hortiisa ayaanba ku dhardhigtay casharka koowaad hindisaha ama fanka noloshu waa inaynu garanayno sidii aynu u noolaan lahayn waa mahuraan inaynu haysano sababihii baraaraha keenayay balse waxaa ka sii mudan inaynu doonayno inaynu farxad ku daanshoono qofka danayntiisa ku jiheeya u fiirfiirsiga dhaliilaha lamaanihiisu ma helayo xilli uu ku arko wanaagyadiisa qofka danayntiisa
kujiheya u fiirfiirsiga wanaagada lamaanihiisu ma helayo xilli uu ku arko dhaliilihiisa. Arrimuhu waxa ay ku kala duwan yihiin waa hadba sida aynu inagu u aragno. Dadkuna waa laba jaad, waa shinni iyo duqsi. Shinnidu waxa ay ku dul degtaa udugga iyo ubaxa carfoon guudkiisa, duqsiguna wuxuu ku dul degaa wasaq iyo wixii yasan ee laga yaqyaqsado. Dadka shinnida ahi waxay u raadiyaan qofka kale sababo ay kula sii joogaan oo la jirkooda ay ku sii adkaystaan. Dadka duqsiga ahina waxay u raadiyaan qofka kale sababo ay isku qabsadaan, ku murmaan oo ay ku kala tagaan. Dadka caqliyada shinnida ku fikiraya si qurxoon ayay u nool yihiin, dadka caqliyada duqsiga ku fikirayana cariirtoon iyo ceeb raadin ayay la nool yihiin. Farqiga labadooda u dhexeeya waa ka u dhexeeya beerta ubaxyada leh iyo kudaafada uu qashinku waran yahay. Casharka labaad, mid ka mid ah dadka indheergaradka ah ayaa leh sida aad u sugto cuntooyinka qaar inay ku yara qaboobaan oo aad si degan u cunto, dhibaatooyinka qaarna yara qaboojiso. Xalintoodu ha ku sahlanaato ee hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa. Inaad dhibaatadaada xilligeeda ku habboon la sugto oo aad ku sintaaba xalka barkii la muranka qofka caraysani dabka ayuunbuu sii holcinayaa, sinaba inuu u qaldan yahayna uguma dhaadhicinaysid. Yaradaa cabaar ha kala dego ee isaga ayaa iskii u arkaya inuu qaldanaaye. Dadka qaar marka ay xaalkoodu degnaanta ahaa ku laabtaan ayay dib isu saxaan, wixii ay xumeeyeenna ay xaliyaan oo gartooda iyo wixii la gudboon loo tilmaamaa. Dadka qaarna waa macangegiin hor iyo dabadiid ah oo xataa markii ay caro burburaan gefkoodii ayay ku sii dhignaadaan oo kama foqaan. Kuwaas iyagoo xasilay sidaas ahi, iyagoo caraysanna waxba kama dhaadhicin karaysid, lamurunkooduna waa laf toobin lagu hayo oo waa madhalays.